kulanti wacan oo wanaagsan daawada yaalid ilaahan tiimba meel kasto aad daafaa caalamka dacalada dunida aad nagala socotaan halkani waa telefishinka Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa waxaana la soo gaaray xilligii aan hawadaydii soo mari jiray war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo daafaa intiisa kale warka waxa uu diyaaraa hadii Allaah awood dali karto anigu waa Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyad qodobada wararka ugu door koroona idin haynana waxa kamida magaalada muqdisho waxaa lagu caleemay saaray madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa ka hadlay xadiga loo geystay agaasimiyi telefishinka Star oo muddo laba cisho ku xirnaa magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa golaha guurtida u soo jeediyay inaanay doorashadu xilligii lagu heshiiyay aanay dhaafin sidoo kalena ka hadlay xadiga suxufiyiinta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xadiga loo geystay agaasimiyi telefishinka Star TV dadka degan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama ayaa cabasho xoogan ka muujiyay in lagu soo durkiyay xayndaabka garoonkaasi dawadiyaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door garoon balse inta aanu gudbin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaantiin iyo dhammaantii aanu ku wada nasano qadarada bulshada